Saadiinta cuqaasha iyo wax garadka beesha Garxijis ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul ayaa galabta goor gaaban waxaa lagu soo dhaweeyay saadiin aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid galbeedka fog ee Soomaaliland iyo deegaanada gobolka Togdheer, waxaana saadiintaasi ka hortagay bulshada qaybaheeda kala duwan, maayirka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana lagu soo dhaweeyay hoyga ay ka digi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul. Waxaana soo dhaweyntaasi ka qayb qaatay odayaasha iyo cuqaasha waxgaradka gobolka Suul iyo ganacsato, waxaana madasha ay ku soo degeen halka ay ku soo degeen ku soo dhaweeyay salaad garaad jaamaca garaad Ismaaciil. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mayorka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo soo dhaweeyay salaadiintaasi. ballaadhan MBC-ka iyo culays kale ee uu hoggaaminayo Sultaan Xasan ee ka kooban isimaha faraha badan ee miisaanka culus leh ee maanta nagu soo booqday magaalada Laascaanood. Waxaan marka koowaad leenahay ku soo dhawaada magaaladiinnii marti kuma tihidin. Meeshaad doontaan baad mari kartaan, ciddaad doontaan baad la shili kartaan. Magaaladu waa nabadgelyo, waa barwaaqo, wax dhibi ma jiraan. Kolley hoosna way isku wareysan doonaa haddii lahaydmo. Isimada kale deegaankii garaa jaamac garaa Ismaaciil isna hoggaaminaya soo dhaweynta ka qayb galayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolle waa iska waqti dambe gadaal bin iska wareysan doona haddii la hadmo. Wasalaamu calaykum. Salaadii makhrib bay taagan tahay waftiga ballaadhan ee beelaweynta Subeer Award ee aan annaguna dhalnay ee hoggaaminaya Sultaan Xasan, Sultaan Cabdillaahi, Sultaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta faraha badan iyo guurtida.